حالة جودة ودنكو نولي بوغي هاي ودنكا سومالي لان مانتا لبقية صدن سندود ايو مريا او دلكن وهاوشي سوالك مانتا مالو كاعدقي هاي وكليتو ماي نالا راك حقا نلوشا يبلوشادا ايو كوميونيتيكا ايو سيء حالة داي كوچرا وحي نوغن هاي ان قبل لدا دلكو لح قبلو لح قبلو واوين marka horeba gobolada bariga iyo gobolada galbeedku way kala harsaraayeen oo way kala dambeeyeen gobolada barigu waxa la oran jiray waxa weeyaan waa soo hayaasha aan lama galayga ah waa red area hay'aduhu ma gali jirin waqti dhaweeyd oo dhexe ayay hay'aduhu ay tagtagi jireen intana way soo xirantay gobolada barigu mar hore ayay hareen waa gobolka togdheer gobolka sool iyo gobolka sanaag horey u hareen nolosha iyo horumarka iyo wax walba way ka hareen xaaladoodana waynu ka warhaynaa taalkaasan u dhiganaayo cidaan la cidaa la weydiinaya maay jirto xaaladda boqolkiiba hal horumarka waddanka iyo shaqaalaha waddanka boqolkiiba hal ama laba kuma leh noloshoodu waxay kaas ahayd gobollada galbeedka la xaman jiray maanta iyagana waa la mid bay noqdeen markaad ka soo qaado meel gobol aan laga soo qaba cabanayna ma jirto caasimadda ayaa maanta la isugu yimid dadku isugu yimaadeen caasimadda bulsho weynta isugu tibiye ee nolol soo mooday halkan masaajidada markaad tagto ayaa duruufaha dadkaad ogaanaysaa oo maatidii iyo dumarkii waxay hor fadhiyeen masaajidda hortiisa 24 saacadood wax la bixinayo waxa weeyaan waa sadaqad iyo dhaqaale iyo reer baabaqte iyo waxba la ururinaya waa ognahayo muceeshadu maanta inflation ku halku maray waa ogno muceeshadu maalin dhaweytaan hudheer yar halkan quraacda ka cuni jiray ayaanu tagnay quraacdii 50,000 lagu cunaayay laxooda ahayd maanta waa 8 kun oo shil yacnii noloshu meel adag bay maraysaa waa caasimadda gudaheed maanta waxa weeyaan social waxaa la yidhahdo social serviceka adeega bulshada nadaafaddu waa lacag nabadgelyadu waa lacag biyihii waa ogtihiin oo dee se lagu helaaba oo adagto booydaa la dhaansadaa inta biyo heshaanaad la orisa way helaysaa intii weydi intii ganacsatada ahayd iyo inta dowladda u shaqaysa ama dee magaraysa mashaariicda qaata ama hay-adaha u shaqaysa intaasaa ka nool boqolkiiba ma aha 10 dadka maanta bulshadii reer Soomaaliya wax ka nool haddii looga daro maanta nabadgelyo darana ay ugu soo darsanto iyo magaraysa khilaaf iyo buuq ugu soo darsamo dee waa min subxaanle waxaan usoo gudbayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan fariin halkan u marinaya madaxweynihii dalkaa tanin mujaahid oo dalka u soo algabaatay saddex ilaahay ugu mahadnaq saddex adiga saaxiibka iyo dad kuwa kaleba saddex ilaahay ugu mahadnaq intiina maanta wax gacanta ku haysa ilaaha raggii aad ogeyd kaa soo reebay ee maanta kugu simay ee noloshaa ku siiyey ilaaha u mahadnaq maanta waxa weeyaan aad baad u nasiib badan tihiin adiga saaxiibka aan ku dheeraanayn adiga maxamed kaahin aad baa u nasiib badan tiro raggii rag ahaa ee idila mid ahaa ee walaaladiin ahaa waxna xabaalahay ku jiraan waxna guryahay jiifaan waxna waa baahan yihiin cid war u haysaana ma jirto tusaale ogow talihii aaga bari ee 7-20kii mayo maanta maalin inaga xigto dalka soo galay ee dhimbiishaad ogeyd ku dhajiyey ee saraakiisha faraha badan la watay ee ciidankii watay iyo dagaalka qarxiyey axmed mire maxamed nuux maalin shaqo kaba qaba somaliland maalin wasiir kama noqon maalin taliye kama noqon maalin koobshaa kaba cabin waad ogti waa nasiib taliyihii aaga galbeed ibraahim cabdilaahi xuseen dhegaweyne oo walaalkeena waa joogaa maalin taliye kama noqon maalin wasiir kama noqon maalin wax loogama dhiibin uu ku joogaado waa kaasoo halkaasu fadhiya cidalle waa halkaa fadhiya waad ka nasiib badantay waxaad maanta og tahay saraakiil badan oo idila mid ah oo snm waynu wada garanayna oo uu ka mid yahay ciise curaagti waa jiifa maalin kaba qaban shaqo cabdiraxmaan xuusha kaba qaban cabdiraxmaan case kaba qaban gaabuush kaba qaban raggii caynka ahaa ayaa ilaahayd ka reeb ilaah haddana badii leeyay ee kuwaana kuwaan halkaa dhigay eeydika madaxdi ka dhigay ugu xamdinaqa oo ilaahay ka baqa oo dadka dib u eega mujaahidiinta aqalada jiifta
يا رجع يا سلام يا سؤال قبل عقد هذا شيء فاه يا ترى مالي ما أخت إذا لعدو حقوق بتهم شرط أنا قايري أنا هي قوضة إن لو شو شيء ما يو حقوق بالله ودي إذا كان هايستا رولو تصبر تكون سبيرة يا إذا ما حد لي كرتو ما دحوينا تاسونا رقم يسو ويا رقبت كتا واد قرنيسا هذا معارض بما عانته يدي هذا قرار هاي أنت يا دورين شرتي وح كبدن عدلو كورا ميسو عبد الرحمن أحمد علي تور بعد واد وجدوا كم معارض وواحد بضيع قرنيسا محمد حاجبان عيال بعد كم معارض واحد بضيع قرنيسا نكلا إذا هذا داير ريال أيات كم مع لقوم معارض واحد أولي بعد بضيع قرنيسا سيلايات كم معارض واحد أين سوقين واحد واحد بضيع قرنيسا madaxweyne mucaarad ma waad garanaysaa horta intii aad sameyn kirtay wax ka badan lagu dari maayo madaxweynihii qaranka ha tahay xushmad iyo wanaag iyo sharaf ayadu maanta ni weyn baata inaad taariikhda meel wacan ka gasho ayaa aad iyo aad waa taariikhdaada ilaasho oo aad noqoto madaxweyne marka uu ka tago meesha la mahadiyo oo loo duciyo inaad noqoto baan anagu ayaan kula doonayna هذا دي اللي يكسر الوعي الكذا وحيدة أدوم بع أدي كوك كمان نيسا أدي كوك كمان نيسا إد الله إد كلا أول راعية ما يشرتو تلاذو وحويا نكلا إذا دو إن عبد الله حسن محمد عبد الله حسن أيا نو ده هذا أيا ويمي ركاسي ويرو ورياه ده كيا وكبر بدن يقول هاد بكيو لدن ده كيا وطلعن هاد بكيو لدن بيوش سوين عبد الله حسن بشذا مركه وحوي تلاقي قاعد تهذي كشرته وحبيان وداد يعيدن كي الدولة دي مدة يحوش عصيان كو يا كو بنت كو شيء جينا حد جيسن أنا قلت له ولاكسون كسيرنا وحول بول لقي شين كرا هذيك هي دت ككو حساب تم عارض كه يعني دي الحين سو ما الواحد ترى تلو مرة جرو وري مرة جارو ما أنت تلاقي قاعد تهذي كشرته وركا وراجي حرقو كجتك دلك حسبي هذا معارض كام وضني حسبي وضني هي حسبي وعد هي مت كلو كاستا يقف كاستا معارضي وحكوا لي دورش صدق سيدي كل سورة جليسو دورش هذه قبى صدق هي طبعا كان نوفمبر دي كونستيوشن اللي هو دستوري ودكت هذا هو ودكت دستور كاغوري شنتي سنوات بين مرة استورتو صدق هي طبعا نوفمبر بك حاجة يقطعها دي وحوي قبى بالقولي يا عيب كلام مالي دورش هذه قبى بالقولي دي أنا دورش قبى ترى حق بالقولي waxaa raacinaya bulshada bulshada rayidka bulshada rayidka waxaan leeyahay wardeen inaan nin shicib ah ama xisbi mucaarid oo hubna haysan ciidan haysan xoogna haysan jeel haysan inay gardar inaan ku qaadin haddii mucaaridku gardar yahay waa la qabane balorta ka xoogga way leeyahay ciidanka haystee hanjabaya dee qabto la hadla oo qabto dalkeedii kale oo xawayaan hadii uu khalday ay hadu wanaagsan ba waa ogtiin waana arkaysan waan qas haday idan qaban karina dee faraa ka qaad wax ilaahay qadri baa ayay noqonaysaa laakiin bulshada rayidka ah waa inay qabtaan waajibkooda ay qabtaan dalkeedi kale dadkeedi kale dalku waa dalkiini umadana dhibaato ba qaadi karayso bucaaradku wax xumaana iyo dagaal iyo culad iyo islaamir ma wadaan xukuumadda maanta jirta ee ugu gaaminayo mudane Muuse Biixa Cabdi ayaa doorashadii la diidan ma garanaysaa golahii commission-kii faraagelisay ururadan soo cayaarsiisay muranka iyo dawa qabnaysa galinaysa marka waxa weeye bulshada taasa leh.